marka xogo Soomaalida Itoobiya degan ee Soomaalida Soomaali degan in la kala saaraan qaba aniga oo la isku dhaxrun faaqin oo dadka labada shaati wata isna saxunin ninka Soomaaliya waaye nin Soomaalinimadiis diidan maahan haddana Itoobiyaan waaye Zakariya Canaaqin wax yar dul qaado استعمار كان كهلا يا با لكن انا waxaan rabnaa cid nala noolaanayso inay proper Soomaali ahaato intay nala nooshahay laakiin iyadoo nala nool yahay hadana in la dibadaabiyeeyo arin sax ah ma lafteeda toddobaatan iyo toddobadii dagaalkii Itoobiya iyo Soomaaliya isla galeen aniga waxaan ku jiray dadka wadooyinka taagan saldhiga 43aad kismaayo ku yaalo kaariyash markay sii gudbaayeen dagaalka u sii socdeen dadka sacbiraaya ku jiray marka waa dhaw ima soo bariin xoo dadka marka gaabnideeday daadeeda isku qaldan marka mala da yar ma sha Allah waagi am xaradna la dagaalama jir waxa la qaadi jiray shoofin wax la yiraahdo dugsi markii la dhameeyay maqribkii ardayda safar la gali jiray ida rameeyta walaakin ramaaramal dhijire qablada loo jeesan jiray Itoobiya xageeda marka Itoobiyaakada waa dheer tahay marka hadda waxaan rabnaa marka Itoobiya ee annaga darisaan nahay Ilaahay hal meel oo nagu abuuray annagana ma guureyno ayagana ma guurayaan colaantana waa daba dheeraatay waxaa rabaa in la isla noolaado la kala noolaado haddana marka taasaan rabnaa inaan raadinno taas marka sidii lagu heli lahaa aa la iska rabaa waa la isku daalay aniga su-aalaha saaxiibada dhibaanada iga horreeya ka jawaaban fikir ka duwan aan qabaa dadka Soomaalida Soomaaliya degan iyo Soomaalida Itoobiya degan laftooda meelaha qaarkood markaa fiirisid waa isku dhiban yihiin maxaa yeelay dadku markay daras yihiin dhibkooda waa iska daba dheer yahay oo adi waa aragteen daras dowladda warkiis waa weyn yahay xaafada xataa markay daraska isdagaalaan xoogo waa dhibku iska badan yahay marka tan in Itoobiya oo dalkan laga difaaco oo la iska dhiciyo ay sharafka iyo karaamada shacabiga Soomaaliyeed aysan ku soo xadgudbin waa la isku raacsan yahay marka qaababka la rabo qaababka in la kala duwanaado ayaa macquul ah aniga dadka qabaan ku jiraa Zakariya xoogaa warkan waa dhibi doona umalaynaa marka isxuduudu dugeen mugdareen kala dugub waaysaan umalaynaa marka xoogaa Soomaalida Itoobiya degan ee Soomaalida Soomaali degan in la kala saaraan qaba aniga oo la isku dhaxrun faaqin oo dadka labada shaati wata isna saxunin ninka Soomaaliya waaye nin Soomaalinimadiis diidan maahan haddana Itoobiyaan waaye inuu Itoobiyaanimada iyo Soomaalinimada ogolaadaa macquul ah Zakariya Canaaqin wax yar dul qaado isticmaarkan ka hadlayaaba Sheikh Zakariya taas waxaan ka leeyahay isticmaar Soomaali kaliya ma isticmaarsanin modern slavery oo cusub mar dhow dhamaaday Jarmalku ka jiray dad asal dhashaa la kala jaray laba qayb ay kala deganaayeen haddana waa la miday waa isla nool yihiin laakiin annagu waxaan rabnaa cid nala noolaanayso inay proper Soomaali ahaato intay nala nooshahay laakiin iyadoo nala nool yahay haddana in nala dibadaabiyeeyo arin sax ah ma lafteeda annaga ninka ma inkireyno inuu Soomaali yahay laakiin qaab nololeedkan ka hadlaynaa annaga Soomaali iyo Soomaali deganaan nahay dalkan inaan midnimadaas iyo wadajirka Soomaali aan ku ilaalinno waajib na saaran waay oo Soomaalida aan kulminno laakiin sadarna mid waxa laga hadlayaa ninkan dadku la nool yahay inuu la noolaado rabaa dadkiisana uu ka warqabo haddii la yiraahdo mar walba dagaal la soo abaabulo dad hadda adiga dadkaas sheegaysa ka hadlaysid odayaashooda aan dhageystay Facebook ayagoo leeyahay 77 dagaalkii Soomaaliya gashay qaladuba ahaaba annada lagu dulmayba
anaga kaasna la yeelay ba anaga waxaan dhageysanaa mugta idaacadaha la soconaa ina is dhiga tirna ma mugta xaqiiqda ina aadna fiican boqtu xaalire in la afuuf kaliya kuma raayisato in la daaweeyo la rabaa marka waxaan rabnaa dadku inay noolaadaan Ethiopian anaga inaan la noolaano oo hadana aan dadnimadeena karaamadeena iyo magac Soomaaliin aan kula noolaano aan darasna ahaano taas waxaa tusaale kaaga filan carabta waagii iyo nabiga rasuulka uu joogay yahuudi iyo carabtu isku dhex noolaayeen mana isjeclo adiga hadda yahuudi ma jeceshahay ma jeclid diin ahaana u jecleen shakhsi ahaana u jecleenin laa haddana waa lasa noolaay laakiin haddaan niraan annaga dadka maba la noolaanayna zakariyo ka warramal adiga aaminsan aniga ma aaminsan fikirkaas adiga maxaa inta lagu qabsa u sugaysaa ada aaday baa hub soo daabure hub waxaa ugu soo garatay adiga soo lacagta ma geeyin hadda zakariya adiga lama qofo maata hal qof inaan noqoto la rabaa ya soomaal qadan ka hadlaya waxaan ka hadlaya kan hubka geeyso kan lacagta geeyso soomaali maan ya ha aan qabanay aan u sheegno hadaan diraan waa qalada afkale loogu sheegshay ka sax ma mugtay kan lacagta qaada intaas oo balaayir u geeyay haddana kule ala weeyga waa Ethiopia waay lacagta loogu geeyay hubka loogu soo iibiyay markii aduun kule jooga bari hadii la taabto xaleel ilmaadeer aanahay ninkii aan lala hadlin kuwa ayay ka darnaab saasay sameeyeen zakariyo annaga yaan wax la rabayaan loo sheegin aan dalkan asoo raadiyo kulmis la dhageysanayo cid dhageysato la xiraayo aan soo joogay oo raadi muqdisho xataa ka cod dheer annagu hadda guligeen amxaar xataa dalkan keenin aa waxaan leeyahay amxaaratiin ku amxaarada wada soo aruuriyay jawaa joogan waa maalin weyn runtii oo taariikhi ah beesha xogaa aad u kala daadsanayd waxay go'aansadeen inay dib boorka iskaga jafaan dib nidaamkoodii u soo nooleeyaan nidaamkaas oo muddo 15 sano runtii soo shaqeynayay meelo sarana gaaray taariikh badan soo hooyay maanta waa aad ugu faraxsanahay in aan ku hadlay afka siyaasiyiinta ka soo qayb gashay kan dhalinyarada labadaba in aan goob joog u ahano munaasabadaas dib loogu soo nooleynayay maamulka dhaqanka beesha xeer orunti aad loogu baahnaa beesha waa beel ballaaran orodkii awargidir ah orodkii aragtahawiye ah runtiina saameyn badanna ku leh doorka siyaasadda ee kan dhaqanka intaba ee dalka dhul ballaaran nadiga oo ma aragtay ilaa 11 gobol laga soo bilaabo Aracadeeye ilaa Kismaayo marka arintaas waa arin runtii qiimo gaar ah ugu fadhiisa beesha inay dib isoo midayaan awlahoodii dib u maaragtay xalistaan wixii turantirooyin iyo wixii daldalola oo ka dhex jirana runtii la xaliyo waxaan rajaynayaa in yoolkaas uu meel sare u gaaro uu keeno natiijooyin intan ka ballaaran runtii ay arintaasi xagga dhaqankana fariisto tan siyaasadana isaameen togan runtii ay ku yeelato mar kale iyo mar saddex balabaad iyo saddexaadna aadan ugu mahadcelinaynaa guddiga soo qaban qaabiyay iyo saxaafadda intaba aad u mahadsanid